laakiin dhibka cudurkan qabo waxaa waaye hadduu cudurkan maxaa la sheeg oo kugu dhaco oo sanbabahana kaa baabiyo sanbabahaas waxaa waaye ka sabar bedel macnaha. That the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبتو أنا سلام دمانتي نميل وبالدون كجوكتان وصاحبكي نماذج سلام كفر سنة سنة وماهيس تي في. قربانكي يميزون صعبكو وداوة ديدي هاتي كدرانتاهي فضلنا تأتينا لكم عصوبتها ميك شور تو سبسكرايب لايك شير كومنت وحوال بدي أصحابتها wiilkiin yaa laga bakaylo maxaa waaye wiilka way aamina maahino anyway asxaabta horta meeshan waxaan soo fadhiistay inaa maxaa lahay sheeg nafteena wacyigelin u diro gaar ahaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan ummadda soomaaliyeed ee ku nool adduunka daafihiisa. waxaa waaye horta ayaantan waxaa jiro dhibaatooyin iska jiro waxaa waaye adduunka dhan gelgel oo ku jiraa banaanbaxo wuu dhamaaday baroon fiirsasho wuu dhamaaday in la salaamo wuu dhamaaday waxaa arkay madaxweynaha isheeg oo Germany naagta waxay rabtay inay salaanto adan oo lagu adkeeyay arkayno madaxweynaha China iyo maqan Korea asagana Mareykanka intuu tago wuxuu rabay inuu salaamo markuu gacanta taago oo ka cararayo markaas ka xaalada adduun waxaa waaye gaalada filayaal waaye ka dhamowdaada maxaa la sheeg marka after maanta waxaa rabaa inay idin sheego waxaa arkay haddana mideeda kale memo ama dad waxay soo qorqoreen Soomaalida markii la dhahay cudurkaas magaalada ku jiro iska shactar badeen moogto markaas waxay dhaheen maxaa la sheeg coronavirus ده hergeb kibre hergeb oo kibro waay wixna warun wuxuu taqaana waa scale gab oo kibre moogtaada waxaa waaye big deal laakiin gaalada ka dhigaan moogdo adi gaaladan waxaa waaye ma taqaanaa wax adduunka ilaahay wax ugu cabsanayaan waxaa waaye wax oo la iska qaadi karo zaid ugu cabsadaan hergebkan yariiska haddii oo anigu dhaco hadda qof kale haddaa ama wax glass wax ku cabo ama isku ag neefsano ama ku agdho arag waxaa waaye qofka kale uu qaadaa soo maaha marka sida haddana TB-shada camal TB camal daawo way leedahay of course wax oo big deal maahan doo dadka jirkooda ay baabiiso laakiin qof hadduu ku dhaco qofka kale uu transmit karo marka ayaka HIV AIDS ka maaragta cudur dilaa oo dadka jirkiisa oo baaba ka dhigo waxay ka nacban yihiin waxay ka nacban yihiin TB-da you know why sabab ma taqaana because HIV-ga waxaa waaye adiga gacantaada ku raadso waxa adiga gacantaada ku raadsatid aa kugu dhacay laakiin TB-da qof oo saaxiibatiin camal iska kaaga dhacay kumbe cudurkii qabo Soomaano marka adina waxay danta ku qasbaysaa cudurkii qabo inaa qaadi Soomaano marka waxay leeyahay asxaabta big deal horta maahan ani horta research ku sameyn karo coronavirus oo ku sameeyay before wadanka jooga hadda Kenya oo u imaado la dhahooya oo fitch hubin dawladdu way sheegtay u imaado waa maqal waa laakiin waxaa waaye wax oo adi oo like serious maahan no marka maxaa la sheegay research ku sameeyay cudurkan oo waa soo baaray waa soo raadiyay waxaa dhahay muxuu yahay horta cudurkan oo adduunka dhan gilgile barooniyaasha dhan aan naga istaajiyay maxaa la sheegay public places adduunka ma la aadi karo in Kenya hadda wadankan joogno I don't know basaska hata ma raaci karay dhaaheen oo fiical qofood bis oo ku dhacay wadanka soo gala camal qofkiin waa qabanay I don't know marka ani research-ka ku sameeyay waxaa waaye number 1 wuxuu leeyahay sneezing badan ashka hindise badan uu leeyahay number 2 xanuun badan ama madax xanuun iyo fever kuleel zaid ah jirkaada
dareema. Number 3 qufac oo wuxuu leeyahay oo dee from deep down hooska imaana وين زائد وأذكر له. أوكي number 4 waxaa kaloo maqlay intuu ama akhriyo researching-ka ku sameeyay maxaa la isheeg waxaa kala calaamado suuq balaaniga hubshe because information-ku waxaa waaye it's not wax oo ani aan dhahayo maahan, waa wax oo qoran oo ujeedin marka. Okay waxaa waaye neefta aa kugu cuslaanayso, neef culays aa iska dareemaysaa, qufac iyo kuleel badan aa isku arkaysaa. Marka maxaa la ii sheeg dadka sidee u kala qaadi karaan cudurkan? Cudurkan waxaa loo kala qaadi karaa of course qof oo cudurka qabo hadduu agtaada ama ku qufaco ama dadka markii maaragtay maska la gashanayo la sameeyo. You know why mask la gashanayo? Because qofka markuu isnis gareeyo liquidka oo afkiisa ka soo baxayo hadduu indhahaada ama afkaada ama sankaada ama gacantaada oo taabto, gacanta dhib ma lahan, but gacanta markuu taabto you know saasaa dhehaysaa laga yaaba, mar saas inaa dhahdaa laga yaaba, mar inta afka saas iska dhahdaa laga yaaba sooma. Marka gacanta qofka oo ku salaamayo oo loo diidaa waxaa waa qofka markuu hindhiso marka ashka markuu dhaho wasaqdiisa gacanta ku wataa soomaan. Of course mar gacanta wasaqda ku wataa hadduu kugu salaamo wasaqda waa wadataa adiina sax, infection viruska waa wadataa. Marka viruska waxaa laga yaabaa mar adoo gacanta iska dhehaysid inaa indhaha kaa gasho saan adoo dhehaysid sanka inuu kaa taabto liquid oo jirkaada kamid hadduu taabtana wuu transform gareynaa. Afka saan adoo iska dhehaysid camal intuu kaa taabto hadhow tiran aad dhihi doontaa soomaana. Marka waxa laga qaado waxay dhaheen dadka waxaa waaye qof agtaada ku qufacaya camal ama sneezing oo wasaqdiisa kugu soo daadinayso ama handshaking ama salaamitaan ama qofka hab haddaa siisina xataa waa adi waxaasay dhaheen laga qaadaa. Okay riskiga oo qofka uu ku dhimo karo maxaa waaye? Qofka cudurka waa laga cabsanayaa, wadanka dhan adduunka dhan uu gilgilayaa soomaana. Okay riskiga ay dadku uga cabsanayaan ee u dhahayaan dis cudur mana anfacayo maxaa waaye? Number 1 maxaa la ii sheeg riskigiisa inuu zaaid u badnayn. Number 1 waxaa cadeynayso maxaa la ii sheeg qofka inuu maxaa la ii sheeg cudur qabo asaga, like cudurada oo dhilaahida qofka bini'aadanka ku jirto sida oo neefta dadka qabo, maybe dadka oo qabo diabetiska, dhiigkarka ama hypertension qofka sida uu yaqaano, cuduradaas dhan dadka qabaan probability-ga maaragta oo qofkaas ay dhibaato ay ku gaarsiinayso qofka oo cudurada oo like qabo because jirkiisa already weak waa soomaana. So qofka markuu jirkiisa already oo weak yahay maxaa la ii sheeg cudurkan ugu sii darsamo oo sanbabaa kasii weeraro qofkaas waxaa laga yaabaa riski inuu sii galo naftiisa. laakiin ka soo qaad qofkan waa dhalinyaro cudur ma qabo, waa dhan ma qabo, waa caafimaad qabaa, waxa waaye qof oo adi xoog leh oo adi maxay dhan dad maxaa la dhahay the oldest person qofka da'diisa hadday weyn tahay riskiga oo cudurkan oo ku dhibaatay karo way sareysaa. Laakiin qofka hadduu yar yahay riskiga oo qofkaas oo ku dhibaatay karto way yar tahay. Macnaha dadka waaweynka ee cudurka hadduu ku dhacayo waxaa laga yaabaa inay dhibaato gaarsiiso ee u sababto inuu qofkaas geeriyoodo. Laakiin qofka hadduu yar yahay oo jirkiisana adag yahay weli macnaha oo difaaciisa wixiisa dhan ay adag yihiin cudurro neef sida neef diabetes ama hypertension iyo cuduradaas hadduu qofka qabin maxaa la sheegay probability oo qofkaas intay ku dhacdo ay disho is very low. waxa waaye probability macquul ma mahanba macnaha zaaid u yarta. hadda information kala soo gudbiyay boqolkiiba dadka oo ku dhinteen only 1% of all the people oo dhimata only 1% wuxuu ahay 18 sano ka yar. only 1% hal qofood bis wuxuu ahay 18 sano ka yar oo ka yaray dadka oo ku dhacay oo way dhinteen la dhahay. dadka oo hadda fiiro oo ku dhinteen cudurka iyo dadka oo ka soo badbaadeen cudurka haddii la isku dhufto 20 jibaar dadka dhinteen ka soo badbaadeen cudurka. That means cudurkan ma ahan cudur oo big deal ah ma ahan. mideeda kale haddana anaga waxaana hortarmata dad Soomaaliyan haddana dad muslimiin ah waxa waay xabasuudada iyo maaragta haddaa badsano iyo malabka iyo waxaan haddaa isku darsano
waxaan wax managa qaadayaan dee ogtiin maamadiisa baashaan waxaa waay dhinacayna maba soo dhacaysa moogtaadi waxaa waay sidii hergebka camal cudura sida gaalada ay sheegaan non panic infection wax oo laga cabsanin cudurka haddii aad qabtid ilaahay horta kaa caafiyo haddii qabinna alxamdulilah ilaahay ma ku keeno anakan ilaahay manoo keeno dhammaanteedna ilaahay caafimaad buuxdo hana siiyo insha allahu tacaala marka asxaabta aad iyo aad baa idinku rajeynaya caafimaad aad iyo aad u wanaagsan marka coronavirus anaka waxaana dad muslimiin ah big deal maba noo ahanba waxaa waaye waxaan gaalada waxaa waaye waxaan wax oo waxaa waaye oo political cudurada waxaa jiraan fiiriya waxaa jiraan cuduro oo dadka wadamada qaarkood politicals wadamada oo ka dhexeyso dagaalka si ay wadanka camal cuno qabateeyaan ama ay u dhibaateeyaan wax walba u sameyn karaan sooma cudurkan wuxuu ka soo baxay China sax ma ogin in China lagu abuuray mase inuu iskaaga soo baxay oo dadka le ka soo dhex baxay laakiinse cudurku waa la bunbuninooyaa yaa bunbuninooya mataqaana Mareykanka bunbuninooyaan waayo ay u bunbuninooyaan waxay u bunbuninooyaan because China maxaa la sheegay waa wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka sax marka waxay u bunbuninayaan si ay dhaqaalahooda hoos u dhigaan hadda waxaa la dhahay 300 billion US dollars ee hoos u dhacday dhaqaalahooda inta oo December ilaa February hadda maanta lagu jira trillion inay gaartaa laga yaabaa ayka maxay u sameeyaan si ay u cuno qabateeyaan ama ay hoos ugu dhigaan dhaqaalaha wadanka Iran iyo China newska badan hadaa akhrisid ama dadka caqliga u saaxiibka leh hadaa wareysatid waxay ku dhahayaan cudurkan waxaa waaye cudur la bunbuninayo cudur oo big deal ah maan that's why maxaa la yidhi cudurka hadda wadamada oo zaid looga sheego waxaa waa China maxaa la yidhi Iran UK oo ku badan yahay Soomaaliya hadda sida la sheegay maxaa loo sameeyay intaas Iran iyo Mareykanka wax ka dhaxay waa la ogyahay maxaa la sheegay China iyo Mareykanka wax ka dhaxay waa la ogyahay si ayka oo cuno qabateen loogu sameeyo oo wadankooda businesska ama dhaqaalaha ee wadankooda soo saaray si hoos loogu rido dartiis waxaa loo sameeyay cudurka la bunbuniyo ala sameyn inta ka bixin markaas gaalada dhamaadee frustration oo ku dhacay ka dhamaa waxay u maleeyaan Ebola oo kan ka adag asaan loo bunbuninin way loo bunbuninoyaa marka adi coronavirusna sidiisa waa iska hirgab Soomaano because halka big deal ku maqal waxaa waaye number 1 qofka bini'aadanka hadduu hadda cudurkan ku dhaco like silac camal ama dhibaato weyn uu gaarsiirayo waxaa la dhanka oo sanbabaha uu ka weeraraa marka dhibka weyn oo jiro waxaa waaye sanbabka qofka hadduu uu ka weeraro sanbabkiisa uu destroy gareysma macnaha uu baabaa ma la soo celi karo macnaha hadda qof hadduu TB haddii qof ku dhacdo ama TB sho ama qof neef haddii ku dhacdo cudur maxaa la yidhi sanbabkiisa waa la daaweyn karaa sanbabkiisana wali si isticmaali karaa laakiin dhibka cudurkan qabo waxaa waaye hadduu cudurkan maxaa la yidhi oo kugu dhaco oo sanbabahana ka baabiyo sanbabahaas waxaa waaye ka sabar bedel macnaha dhibku qabo waa waxaas laakiin dhibkaas ay ku dhacaysaa dhibkaas waxay ku dhacaysaa dadka oo jirkooda weak yahay like oo qabaan cuduro sida diabetes sokorta camal ama hadaa qabtid maxaa la yidhi dhiikar ama hadaa qabtid neef hadaa qabtid waa dadkaas weak waa bodigooda Soomaaliya difaacooda waa weak waa because already jirkooda cudur waa ku jiro cudurkaas dhibayo Soomaaliya marka dadkaas camal waxaa laga yaabaa inuu safiya markuu isku bedelo ama dhibaatooyin inuu qofkaas gaarsiiyo markuu u bedelo sanbabkiisa oo baabi'ina sanbabkaas marka bedel loo noqona laakiinse dadka dhalinyarada ah ama dadka cudurada qabin oo xoog leh wali jirkooda difaacooda adag yahay maxaa la yidhi cudur laga bogsoonayo malab iyo waxa ka adag iyo maxaa la yidhi iyo xabadsoodo oo la isku diraa ka adag Soomaaliya marka gaaladan adi waxay bunbuninayaan wax big deal ah maahan political waxaan Mareykanka waxay u talagaleen si ay China iyo Iran ay u cuno qabateeyaan businesskooda hoos ugu dhaco saani sheegan businesskooda already hoos ugu dhaco because over 300 billion ay hoos u dhaceen wadanka China Iran laakiin ma la socdo lacagta oo hoos ugu dhaceen marka asxaabta wax big deal ka dhigina anaga dad muslimiin ah Soomaaliyeed ya marka waxaan ilaahay fadlan channel ku cusubtiin make sure to subscribe like share and comment boom and